arlada adilagu aamino umma zaa tabeedi adiga lagaadiyo ay soorange edil kuma arkayisi yeelashiyo ay soorange edil kuma arkayisi ila adeeso ay soorange edil kuma arkayisi ila adeeso min xitaade eeb qadi hoy min xalqaade بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسو دوادا برامج كا تحراع وررقا وحليدان وكليات كدا وطان تلفشن كا سم نيوز حرونت مغدشو وكلي حي سوجي ديها برامج كو وانيقو وابريا برامج كا تحراع وررقا وحامرتي ومحمد حسين أوليو وصفير مرسو نقضي وغهرين ان صفير كسو دوو تلفشن كا سم نيوز waa dhawahay adiga iyo waabari iyo saaxiibkii cabdullaba iyo sam news ba waxaan idin leeyahay ahlan wa sahlan waa maasan tahay sidaad nooga aqbashay in wareysigan aad na siisid haddii aan sii gudagalno xaaladda guud ee dalka soomaaliya maxaad kala socotaa waxaa tahay safiir mar soo noqday soomaaliya waxaan marka hore rabaa shacabka soomaaliyeed inaan idhaahdo hambalyo maalinta munaasabadda ciidda waxaan leeyahay kulli caam waantu bikhayr taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal marka intaa laga gudbo waxaa kaloon u hambalyeynahayaa shacabka reer muqdishow oo aan halkan on behalf of my people dadkayga anigoo codka shacabka ku hadlaya aan halkan uga mahad celinahayaa waaxaha laamaha nabadgelyada waa rabaldaankii ugu horreeyey waxa weeye sidaad ula socotiin saddex qarax oo isku day ahaa dhaceen saddexdaba waxa weeye midkii ugu badnaaba ayaa waxaa ku dhintay daljirka dahsoon allah u naxariistay marxuumaddii sargaaladii faadumo labada kalena waxay ahaayeen isku day aan cidino ku dhiman waxa weeye rabalaankii ugu nabadda badnaa marka waxaan halkan uga hambalyeynahayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ugu horreeyaan milatariga xoogga dalka soomaaliyeed oy ku xigaan booliiska oon leeyahay bashiir iyo saadiq john iyo zakiyo iyo saciid kadiye iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan saraakiishii aliflayda iyo wiilashii sida habsabinimada ee shaqayaqaanka waxa weeye toddobada waddo oo ugu waaweyn iyo konton iyo labada isgoysi oo isdhaafee muqdisho ammaankeeda u sugay iyo hay-adda nabad sugidda agaasimaheedu ugu horreeya kusimaha agaasimaha ku-xigeenka agaasimaha ahna siyaahayaha fahad yaasiin iyo dhammaan waxaan leeyahay ciidanka asluubta waxa weeye dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo sida aad u sugteen nabadda ilaahay baa nabadda haye ee aad naftiinna ugu horeen shacabka soomaaliyeed waa munaasimad fursaddan baa iigu horreysay bacda rabaldaan in aan som news baa iigu horreeyey fursad media marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad fajazaakum allahu khayr ciidanka soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay especially ninkii wadooyinka oo dhan operation managerka ahaa saadiq john waxaan leeyahay hambalyo shaqo wanaagsan baa qabateen waa mahadsan tahay safiir waxaad hambalyo u jeedisay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya iyadoo sidaasi ay jirto haddana magaalada muqdisho wadooyinkooda waa ay xiran yihiin qaraxyo muqdisho waa ay ka dhaceen dilal baa ka dhacay dadka waxay isweydiinayaan iyadoo wadooyinkaasi ay xiran yihiin sidee wax ku dhacay waxaad mar walba aad inta aad miidiyaha ka maqashiin ood u jeediin dad baa waxay rabaan in ay siyaasaddii waxa weeye iyadoon waqtigoodii gaarin bay waxay rabaan shacabka iyo dowladda inay isku horkeenaan marka aad fiiriso rabaldaanka rabaldaankii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa la dhihi jiray waxaa jiray nabad ku afur waxay isku bedeli jirtay xinjir ku afur hal bil ayaa 76 qarax ayay ka dhaceen maanta marka waxa weeye in la sugo waa part of amnigay ka mid tahay waxa weeye chokpointigu meel kasta ayuu ka jiraa adduunka waxa ayaan darra ah dadka maantata iyagoo og
history gooda la hayo ma dawladda ku dhaleeceynaya amaanka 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 ku soo celinaya waxa markii ugu horeysay waxa weeye hal xildhibaan baa ku dhintay iyo wasiirkii hore oo Cali Ceelaabe imisa dhimatay xukuumadda dawladdan dawladdii ka horeeyay imisa mas'uul baa la dilay imisa shacab baa la dilay aawe cabdullaahi jaamac ka weyna aawe ninka la yidhaahdo professor guure waxaasoo dhan aan ku sheegay waa xildhibaano aawe waxa weeye caano geela gobolka banaadir aawe waxa weeye istarabta aawe aawe saada cali warsame aawe xayid aawe aawe dadkii kuwii markaa madaxda ka ahaabaa maanta waxay leeyihiin waddooyinku waa xiran yihiin waxaan ku xaqiijinayaa toddobada waddo oo muqdisho marta iyo konton iyo labada isgoys oo waxa weeye toddobadaas karoos garaysa in ay si plied and professional wiila la tababaray oo booliiskii hore oo kala oo tababar haystaa inay maantayto waxa weeye nabad ku afura bishii lasoo dhaafay ilaahay uu ayaga sabab uga dhigay waxaa lagu sheegayood ujeedo lagu leeyahay waddaa xiran iyo waxa weeye riba daacaqurun uu ku dhacay iyo waxa weeye keer baa dhacdana waa xaalad abuur provocation waxaa la rabaa fiiri mar walba ay wax dhacaan waxaa la gaaray heer bajaajleydu aysan waxa weeye aysan wiilka checkpointiga jooga qoraxda u taagan oo askariga oo mushaarka waxa weeye $100 marna hera marna waaye waxa weeye uusan ka amar qaadan oo isagana nabadiisa la sugayo oo ay soo dirsadeen kuwa siyaasiyiin oo bajaajleydu ku milmeen oo ay rabaan inay mudaharaad waxa weeye ay ku qaadaan mudaharaad marka muxuu yahay muxuu dalka u dhibi karaa maxay yihiin waxani waxaan dawladda shisheeya abaabulaya waxaad la socotiin carab sbrin wuxuu ka bilowday waxa weeye tunisia waxa ku xigay egypt xusni mubaarak oo intaasoo sano soo xukumay ayaa lagu riday waxa ugu dambeeyeyba waxba yaanan kugu dheerayne wax cumar albashiir ayaa xukunka looga qaaday 30 ayuu xukumayay waxaanu ognahay dawladda imaaraatiga iyo dadkii ay soo abaabushay in ay ka dambayso siyaasiyiinta waxa weeye xilkii hore ahayn jiray oo haddana ay xigmad ay ku sugaan aan lahayn oo la soo adeegsanayo ayaa waxa weeye banaanbaxayaha bajaajleyda iyo dhagaxoo wax laga sheegayo ammaanka la sugayo iyo kuwa ayaa ku soo celceliya mar walba ku soo celceliya waa ujeeddo waa kalimat alxaq uruudu bahalbaadil xayndaabkan xiranu wuxuu keenay in waxa weeye shacabku ay nabad maantato ay ku ay waxa weeye ay ku ciidaan oo waxa weeye intaasoo qarax looga hortegay oo intaasoo qarax lagu qabtay oo intaasoo dhagarqabo oo shalay ugu dambeysay midkii ugu dambeeya la qabtay oo wax rabay inuu isqarxiyo waxaani waxa weeye askarta haddaan la siin authority haddii aan nin qofkii securityga aan la siin ee tallaabadii la qaado may ka hadlaan dhagaxa intay ka hadlayaan waa beriyow adaanku weydiinayaaye miyaad aragtay siyaasiyiinta oo dhagaxa iyo jidadka nabadgelyada lagu sugaya ka hadlayo la qaylinayo wax ka dhigaya miyaad aragtay iyagoo ka hadlahaya baddii la qaatay miyaad aragtay kenya iyagoo kale maamul goboleed ka hadlaya ma aragtay siyaasi ka hadlaya miyaad aragtay miyaad aragtay waxa weeye common interest waxa danta guud ee waddanka ee waxa weeye maanta ku soo wajahan siyaasiyiinta aada u jeedo kuwa maantayta waxa weeye raba inay xuutidii sacuudi carabiya 20-ka magaalo ka qabsatay kuwa raba inay dagaalka nala geliyaan ee ugu bayskii ugu weynaa saldhiggii ugu weynaa iyo dekeddii berberiya boosaase siiyey iyagoo ka hadlaya waxaa miyaad aragtay siyaasiyiintu miyaad aragtay marka waxa weeye shacabka soomaaliyeed waa ka gudbay in waxa weeye la maran habaabiyo waa ka gudbeen in waxa weeye dawladooda iyo shacabkooda laysku keeno dawladdaanu waa dawlad shacab waa dawlad waxa weeye transparency leh waa dawlad nin walba mushaarkiisii 28 bisha ugu dambeysa uu helo waa dawlad amnigii shacabka loo sugay waa dawlad haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo qaraannimo ee shalay soomaaliya ownershipkii lahaanshihii ka lumay dib isoo celisay marka waa beri waxaan aad u jeedo oo marka laga hadlaya dhagaxa waa kalimatu lxaq uriidu bihalbaadil waxa weeye wax fiican oo laga hadlayo laakiin wax xun loola jeedo weye shacabka iyo dadweynaha iyo dawladda la rabaa in laysgaga horkeeno waxaa la rabaa in bajaajleyda lasoo abaabulo waxaasna dadku way yaqaaneen ceer suubiyaha maanta iyo mashala xaggee socday xashaa lilaahi kuwii aan anagu ogeynin inay maanta wax noo sheegaan oo siyaasada ay dan uga jirto waxaweye I really don't know what to do waxa weeye maxashoodayaal baa u kacay magaca soomaali madadaalo sheekiya riya lagu marqaanshaaye mana helo maslaxaduu rabiya madax banaanaane madfacya ninkii maal ku helay madax adeegtiisa soomaali meeshay dhigeen maha dhoweeyaane waa niman macaansaday gunnimo oo madidine midnimada waxay dhaafsadeen maalin qadadeede malaal iyo dalaal bay noqdeen magacuyaal jaane waa muqarabeentii kufriga mana hanuunaane mana jiro mataalkeen dunida maanta saan nahaye
بدي مولك وينيد ركبة ميرشي قضية معدن تي أكلون كي كتشر أي مول كبا يعيه محل البعض نقول إنه لو قد يجمع جبر ورني منك يبدك قضية نمنك صحيح هاي ممرندو ما فاندستاند ككوي صحيح هاي أيام ما أنت تحس بيا سمايستي أي واحد كليه أنا جا ما أنت توحنا إنه هاي رواه بغاري مسلميو وحنا إنه هاي وحنا إنه عركنا لقصور ردو أنا جا سماويه أنا جا إنا حلام بماها وإذا لم تستحي فسنع ما شهدان حشونه وعرف تسميهوي هاد if they don't ودن من حشونه دجال حلو كمان هيسوي هادي حشونه يان ميسس كوستو دقيل العين كو ما أنت كهاليا قرني ماذا سوماليد وأكو قرن كسوماليد دبعتلي أدي بين أجي أج عنجليين ما أنت ولد على دعيو وأكو ما أنت إلى hello hello بالهبل I have two men from بالهبل كو ما أنت واحد كسر عضو لجوح رايو بروسليد يلقوا حرايا قبل هبل بعد تلا بقى لا بقى الكايا لا we have this is too much for this trip you have حسن غير trip كوا لا كمان أنت وش شيء كوا سا واحد ربان شاء الله أنت بدي ديفين ما أنتنا إنا نشر حن قرن نبدأ يقول عنا يون وش شيء نوم مش بيك سو شيء دار قرن نبدو أيه هدنا واحد ربان إنا كمان نقرا عن ودنا نمو we know you وإذا أقنا وانا إذا نقانا وانا إذا سوا رجني والله إن أذنك يك والله مدهنا أيضا سومالي وكسر نقرين هدي لا يدمو محمد حسين أوليو وما سنتهي هذيك كل هذا حد أمي سنتهي إن لجحان ودون الوجر أمن الوصول أنا وحنا من سنة هي وحوي إن فسلوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون أنا وحنا كنا عصنا هي دولة حكومة مركز شوكتا مركز دولة شوكتا إن أمن جيد اللي دايو marka la is barbar dhigo kuwii hore iyo kuwa maantay keexun keesa fiican ah dii kuwii ay dhimasho badnaayeen oo bishii ay hal bil ay ku dhimatay 76 qarax uu ka dhacay oo intaas oo kun qof ay ku dhacday rabalaankii hadda la soo dhaafayna waxa weeye 3 qarax uu dhacay ki waxa weeye ka soo baxay xawataako dhinacaas ka yimid oo gaariga kaligiis qarxayay iyo ki aswaal ku dhacay gidaarka odogeyd oo la qabtay oo waxa weeye aan hal qof ku dhiman iyo ki daljirka dahsoon allahu naxristay faadumo iyo ceelaba ay ku dhinteen oo kali uu ka dhacay adeer anaga waxaanay naxnu na shuhadaal ardi anaga waxaanay marqaatiga nool anaga waxaanay dadka I am the voice of the voiceless waxaanay codka shacabka ayaanahay hal sano iyo 9 bilood ayaan muqdisho dhex jooga waa ka baxa waa ku soo noqda waxaan ogahay wax aan wax weeye most of you guys waxaan ogeyn baan ogahay waxaan tii horena joogay hal sano iyo 4 bilood baan joogay waxaan ku sheegayaa sidaas ay tahay dawladda xilna uma qaato xilna uma hayo mushaarna kama qaato oo Ilaahay hortiisa sidaas ay tahay wax weeye anigu aan qado laakiin mar hadii wiilkayga Yunis iyo Yahye iyo ilmahaygu ay future bright future ay mustaqbal fiican leeyihiin taas ayaa iidana marka waxaan leeyahay absolutely masuulkii shalay oo heedhe siyaasadu meerta weeye marnaba xoog lagu maraajo musuq iyo qabiil ha moodin inaad meel sare ku gaarto waxa weeye gumaadka shacabki waxa weeye anagu waxaanu leenahay masuulkii shalay ha adkaysto waxa weeye madaxda waqtigeeda siiya muujiya samay iyo iskaashi dadkaad ma tashaan u hiisha war waxa leeyahay haddaad siyaasi tahay ka hadal danta guud haddaad siyaasi tahay ha ka hadlin wax adiga dadku weenood dadka daqooma ma aha kuwii shalay waxa weeye dhulka dhici jiray diiratada ahaa waxa weeye 9 bilood mushaar aan la helin ciidanku waxa weeye uu daalaa dhacayay waxa weeye kuwaas waxa weeye space blue tikada meel walba ku bixin jiray waxa weeye hal qof iska canka iska buuxsan jiray hal 3 bilood ninkii waxa weeye xukun hayaaba waxa weeye 5-6 daarood uu lahaan jiray iyo 3-5 blue proof other those days is gone maalmahaas way gudbeen maanta transparency baa yimid xasan cali qeyr rasuul joogu wasaarad walba random dalq wuxuu u leeyahay ayagoon ogeyn ayuu wax arkay waxaad arkay wasiirkii iyo prime ministerkii when goormay dhacday goormay dhacday adeer goormay dhacday transparency goormay dhacday soomaaliya oo tiraahdo not in my name oo mowqif inta ka istaagta caalamul islaam waxa weeye karaamada hadaan marka day hadaan kuwan waxa weeye waayay xilka markay waayeen dawladdu xumeynayo kala hadaan noqon lahaa hal sano iyo 9 bilood aniga xil baan u fadhiyaa halka ay 9 ka bilood xil ma helin haddana xaq Ilaahay ku xiran tahay laakiin ka waran hadii aan iraahdo wax weeye dawladdan wax jirta ma aniga anigu awliya wax weeye hadaan 20 ka milyan inta iloobo horumarkooda iyo waxa dhacaya wax weeye dalka abaaraha ka jira
waxa loo saaray gudiyo waxa weey abaartana abaartii ka horeysay 2017 ka waa la socotiin shiqnoor baaruud iyo inay waxa weey ay kaalmo markii ugu horeysay Soomaaliya ay inta iyadu waxa weey iyadu isdirto iyadu isdabarto iyadu waxa weey dadkeeda waxay sahayd waxa weey abaaraha waxaan ku jiray anigu sanadkan sanadkiisa kala daadadka aniga iyo saaxiibka xildhibaan Cabdishuraan halkan ka salaamay ciyaar jacaliyo waxaan ku jirnaa dadkii baar dheere tagay waxaan ku jirnaa dadkii baladweyne tagay waxaan geynay teendhooyinkii waxaan geynay dawooyinkii waxaan yacni war aawe dawlooyinkii 1975 kii markii abaartu dhacday ee maanta ay soo daayaan wax weey qaramada UN-tu ay soo dayso dib loo soo daayo wax weey 40 sano ka bacdi iyo ayaa wax weey oo kale ayaa la samayn jiray laakiin gaabkii 1991 waxa dhacay oo dawladda maanta ay qabatay ee common interest-ga ee danta guud ah ee masaakiinta loo gargaarayo ama ha noqoto daadad ama ha noqoto abaaro ama ha noqoto maxaabiis la soo daayo ama how do you say we love kartaa laba sano 2020 baa hindiya ku xireyd laba kamidaha dhimatay markaasaan london ku banaan baxnay safaaradda hindiya markaasaad hadda waxa weeye youtube-ka ka helaysaa anigoo la dawlad maanta dadka wax hadasho male waxa weeye dhowr bilood ka bacdina halkan waxa weeye qeyr Allah siyo maxamed abdullahi farmaajo xukuumadda nabad ee xukuumadda xasan cali qeyre iyo waxa weeye safiirki fiqi gabadheedii maryan waxa weeye oo envoy looga dhigay oo ambassador looga dhigay ayaga waxa weeye inta dadaal u galeen safiirkayga brussels noo fadhiya bay waxay soo daayeen dadkii libya waxay soo daayeen dadkii india waxay soo daayeen anigani waxaan ka keenay maxaabiis eeraan oo waxa weeye dawladdan dawladdi ka horeysay ay xiriirka u jirtay oo safiirkoodii project laygu daawadsiiyey tahraan dhexdeeda laygu daawadsiiyey iyadoo protokoolka wasaaradda arrimaha dibadda uu sidii waxa weeye bilaal ibn rabaax oo kale caruurta ay dhagax oo dhiig fayshis ku socoto laga cayriyey oo 100 milyan oo been oo la siin waxa weeye dhaafsaday waxa weeye qaranimadii soomaaliyeed kuwaasaan waxaan ka keenay 42 maxaabiisa oo waxa weeye 15kii ugu dambeysay kaliya waxa weeye ugu dambeysay aan 3 bilood ka keenay adeer waxa la qabanayaa wixii dawladnimada lagu yaqaanay waxa kaliya oo loo qaylinayaana waa uun laba shay uun waa mid individual oo laga qaaday oo waxa weeye xukunka markii laga qaada cirka qaylo u duuro sida dabageed oo kale baladweyne maalintii isagoo hurdaa xilka loo magacaabay maanta markii la yiri xilkii ka qaado laga qaadayna waxa weeye dhaliiluu sheegay oo cirkaas kula dhawaaqay iyo siyaasiyiin u taagan iyaguna sidoo kale maxaan xili waaye raggii u xanaaqay xuduudda u gooyey iyagoon waxba xeerin shisheeye xansiiyey xaashee ila fiirsha xaggee u dambaysay xisbiyaan xeerka dhowlin dastuurka xushmaynin kursiga ku xamaaro xisaabta ku kooba xaashee xukuumadda joogta xujiya dhib raadsha xaashee dhiba fiirsha xaggee u dambaysay waxa weeye dadku doqon ma aha arrinta usoo laabanayna baladweyne weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha magaalada muqdisho aad iyo aad hadalkaagu wuxuu u muuqdaa mid aad ku taageeraysid dowladda soomaaliya dhanka kale weli waxaad aan kaa saxo wariyey wariye aan kaa saxo wiilkayga ma aynan dawladda taageerayo waxaan taageerayaa qaranimada soomaaliyeed waan kuu sheegay weliba waan kuu sheegay aniga marka aniga la yiraahdo ana waa cilmi sheedaan laakiin marka awliye la yiraahdo iga rumaysa dawlad aniga iga interest xun weliga ima soo marin ilaa iyo wax weeye laga bilaabo carta wax weeye cabdiqaasin salaad ilaa iyo maantay wallaahi billaahi tallaahi dawlad iiga daran inaysan jirin waxaan ku taageeraya qaranimada guud xaashaa lilaahi adeer marka soo kuma sheegin marka aamino iyo yaasmiin iyo gabdhahaygu intay ka soo noqdaan gaalada ee halkan igu kafaaxaan ee aad dhagaxdaa sheegaysa layga qaado ee xamar aad u jeedo xuduntaydiiba ku xabaalano xamar baan jeclahay xuduntaydiiba ku xabaalano xamar markii la ii hagaajiyo adeer maxaa dambe maxaaba iga maqan wadmo aniga aqoontaydan ku shaqaysanayaa waxaan ku shaqaysanayaa qaranimada soomaalida soo noqota waxa weeye soomaaliya maanta cross road bay joogtaa waddo waa cross road bay joogtaa maanta soomaaliya waddo isguduba ayaan dhexdeeda taagannahay waxaanu taagannahay imaa inaan qaran jiro noqonno oon taajir noqonno oo waxa weeye khayraadkayga shidaalka 15 sano aan ka hartay laleeyahay kabacdi wax dambuu noo taraya ma laha inaan inta la soo baxno aan bedelno waxa weeye sacuudi carabiya khariijulcarab iyo imaaraatiga aan bedelno oo waxa weeye dekadahaya way active noqdaan oo aan bahalka deela kure khayraadkayga la soo baxno oo waxa weeye gurigiiba halkii guriba waxa weeye shan ay ka shaqayso house keeper oo shan
أي أشقايس الشقارة أفريقيا كا وولو أنا قصدي ما رجتي خليج العرب وكلام واحد ويا فلسطين يا جوردن وكوه سليمان إسا فيلبين يا إنداير كنسر ما إني أفريقيا كا نودو وأنا تسوه وضنو أيام واحد ويا شقاليسين أنا مركزي ناشقين إياه وحن أودا حينا إن لوايو وواحد ويا سيدي خليج العرب أي نوجو تلاقي شيء واحد ويا شان يا طبعا سنة كبعدي واحد ويا وي way waxa way qeyraad kaanu muhiimadiisu meesha way ka baxaysa waxa lagu dagaalamaya waa babaleeshka iyo dakadaha ayaga contract intana laga saxiixo barito sidii waxa way ingiriis iyo faransiis iyo mareekan iyo u raadin jireen oo ay u dhigi jireen hana loo saxiixo dakada barbare iyo boqol sano oo hong kong iyo loo qaadan jiray waxay rabaan qaliijul carab iyaga oo anagu aan xoreynay oo aan wax u sheegney imaraati oo kale waxa way waxa way maxamed siyaad baru u yimid 1975 ki markii diyaaradii la sameeyay bayloodi gabadhii ugu horeysay ay timid ayuu waxa weeye wuxuu yiri wafti ahaan buu nugu yimid bal idoog loo joogay markii ka soo degtay gabadheedoo bayloodi uu yiri waxaanu ma dad cadaan amse waa baalki waa soomaali koofidu ka qaaday ciidanka imaaraatiga maxamed siyaad bare markaasi imaaraatku dheerna la dhis laba sano kale bacdi baan idin la dhisayay daa yiri yaa tababaray imaaraatku markay xornimada qaateen annagaa tababarnay annaga waxa weeye sheekh zaid oo dhan markuu joogay waxa weeye beertan afgooyay marka la siinayo annagaa tababari jirnay abu dhabi annagaa waxa weeye jidadka iyo waxaan administration dhan annagaa tusi jirnay maantay waxay rabaan inay annaga intay barbare iyo boosaaso iyo muqdisho qaataan oo kismaayo qaataan oo gobol gobol noo kala qaybiyaan oo qurub qurub noo kala qaybiyaan berita waxa weeye babaleeshka lagu waxa weeye lagu dagaalamayaa waxay rabaan dakadiina inay qaataan Ethiopia adduunka ugu badan ee babaleeshka waxa weeye 110 milyanana ay ganacsiga u geeyaan anaguna aanay dhijinayn sir sir reedin diisko kale inta ka noqono aan hadhowdi dalkayagi aan noqono waxa weeye dhibanaha maqsuudka iska aan waxa weeye aan anagu cagcad ay waxa weeye no taa ma dhacayso marka boqolkiiba boqol waxa weeye aniga waxa weeye qof ma difaacaya qaranimo ideeqda wadankan safiir baa ka soo noqotay hadalkaaga intiisa badan wuxuu muuqdaa mid aad dawladda ku difaacaysid maxaa ku diidaya dhibaatooyinkani ee shacabka Soomaaliyeed ay tabanaya haddana dhibaatooyinka ugu daran oo shacabka haysta waxaa ka mid ah raggii ka shaqeysta mooto bajaajta inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamada lasoo dhigay dhibaatooyin bay u geysteen qaarkood way dilaan dawladdana waxay sheegtaa inay ku raajoogto oo cadaaladda la waafajinto maxaa ku diidaya in shacabka aad u hadashid inaan ka hadla Soomaa shacabka waxaan rabaa shacabkii adigaba inaan idiin sheego Jomo Kenyatta markuu xukunka qabsaday wuxuu ka mamnuucay dadka lacagleyda iyo siyaasiyiinta inay BL-ka gataan oo ay waxa weeye caasiyada iyo basaska ay dadka lacagleyda u gataan ee masaakiintu ay nolosheeda ku raadsato ma ogtahay inay bajaajleyga niman siyaasiyiin oo nebel iyo hebel dhigi karaa ay gateen waxa weeye boqol bajaaj iyo boqol nin ay u soo waxeeyeen iyagoo oo raba inay dowladda xaalad abuur ay ugu sameeyaan ma ogtahay ma rabtaa inaan magacaabo telefishinkaagu ma soo sii dayn karaa hadda ma soo daynaya warhooy joog hadda berinta waxaad dhihi doontaa kaba cadday siyaasiyiin baad ka dhawaagsay boqol bajaaj hal nin laho og leh baan ogahay oo waxa weeye iyadoo waxba loo dhibin waxa weeye inta soo qaata anaga bajaaj leedii baa la taabtay gabar umulaha waxa weeye meel ku umushay adeer waxa jooga kuwii ay ka dhaceen ay ku xirmeen oo ay waxa weeye central hotel iyo raggii ay ku xirmeen aaway adeer istarabta aaway aaway dadkii aaway waxa weeye imisa waxa aaway saxaafi aaway hoteeladii way weynaa oo dhan dowladdan dowladdii ka horeysay waqtigeeda ay xirmeen aaway qarxayada muu ka hadlo aaway muu cambaareeyo dadka qarxayada wada ama cambaareeyo kuwa waxa weeye imaaraadku ayaga ay soo dirsanayaan dowladaha shisheeye oo dalkii intay qaataan oo xaalad abuurka wadaan oo mudahanaad iyo wax weeye ay sameeyaan waxaan leenahay waxa weeye waan u jeednaa we can see waa u jeednaa waana dhihi karnaa kuwa bajaajleyda raba inay waxa weeye ku qaraabtaan waxa weeye mana u shaqeyn doonto aye hata kaas laakiin in ciidan wada la soo istaajiyo oo ummadiisu adeegaya in qof mooto ka shaqeysanaya uu dilo adiga maqul qumanta arrintaas adiga waxaan fiiri adiga waxaan ku weydiiyey adiga waxaad isweydiisaa nabadda marka la dilay imisa ma ogtahay Downing Street horteeda in dad lagu dilo in lagu toogto qofka nabadda ma ogtahay qofku markuu sharciga aan u hoggaamsamin inuu wax weeye waxaad iga siisaa adigu waxaad iga siisaa gabadhii askariyadda ahayd oo ninkeedii hore shabaabku dilay ninkeedii ugu dambeeyana iyadu la dhimatay waay loo qarxiyey ma waxaa rabtaa inaad dalka sida loo soo socdo maraykanku wuxuu uga jiraa difaac baladoogle
adigana waxa weeye SWL iyo gate 1 iyo gate 2 ayaa waxa weeye qaraxaga ku dhacaya ma waxa leedahay aan waxba dawladdu yeesan waxa weeye amniga sugan ma waxaad rabtaa waxaad ku hadlaysaa codka ku waraba waxa weeye dalka inay dib 91 lagu noqdo meesha madaxweynaha geeriyo nolo lagu qabto ee xukuumadu meesha ay ka baxdo ka bacdina waxa weeye anaki raba kuwaas codkoodiiba adeer ku hadlaysaa waana ogahay waliba idaacadda waa laga goynayaa laakiin iga ma lama goynayaa soo ma hadda wariyaha hadda tahay waxa la rabaa day wariyaha fiiri waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markii Itoobiyaanku markay soo galeen waddankan Itoobiyaanku markay waddankan soo galeen waxa banaanbax waxa laga dhigi jiray dabadaha laga dhigi jiray London baa laga dhigi jiray Paris baa laga dhigi jiray Mareykanka laga dhigi jiray adduunka dhan baa la qaylin jiray waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf aan xaraa ba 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 warbaddaadiiba maanta la haystaa dalkii baa la kala goynayaa United Imaarad Carab waxay rabtaa inaad battlefield noqoto furin inay noqoto ay rabtaa Soomaaliya xuutiyiintu gantaalkoodii waxay ku garaaceen taangiyadii shidaalka warshadihii shidaalka oo Mareykanka oo Sacuudi Carabiya ku garaaceen 20 magaalo ayaa Sacuudiga laga qabsaday waxa weeye dagaalka u dhexeeya Iran iyo Sacuudi Carabiya waxaa la rabaa inta halka dagaal laga dhigto in berbera gantaalka laga tuuro waxaa la rabaa in Kismaayo laga tuuro waxaa la rabaa in laga tuuro Boosaaso waxa weeye kama hadlaysid waxaa rabtaa waxaad ku soo wareeganaysaa fandhicil maxaraan baa maxsa waa xalaal adeer waxa weeye shayga faradka arag adiga sunnaha igula soo wareegin ninka day ninka kursiga u jeeda kursiga u jeeda anigana waxaan rabaa 30 sano qaxooti ku noola markaasaa qabow u dilay markaasaa waxaan rabaa waxa weeye maanta balfiir raaxada aan ku noolnahay aniga adigu karaamada aan leenahay waxa weeye marka aad qurba joogto waxaad tahay maskiin laciif ah oo waxa weeye xayaatul kalab ku nool oo waxa weeye laga naxo qof kasta waa ka naxaya markaa shaqada tagto meel walba u joogtaa marka wuxuu ku leeyahay ingiriiska oo kale aan ku noolaa do you love this waddankan ma jeceshahay markaasaan leeyahay weel qofkan aqoon ayaga marka wuxuu leeyahay yes why East and West Ham is the best. Why don't you love your country? ma waddanka gooriya jiclaatid maxaa u jiclaanaysaa waddanka ma fahamtay marka qofka yaqaano ayaan sii joogana waxa marka kulayaa do you love this country? baad leedahay well I live here but I love my country. halkan waa ku noolay laakiin waddankaygiina waa jecelahay halkanna xush maan u haya good man when are you going back? goormee ku noqonaysaa markaasaad leedahay sun markaan xoogaa yar shaqaysto markaasuu leeyahay remember inta tib ku siiyo lacagta kuu badiyo buu ku leeyahay waxaan kuu sheegayaa quick is better sida ugu degdegsiyaha badan ku noqo waddankaaga asagoo waddankiisa u rabin canaabta ma fahamtay adiga waxa weeye marka adeer waxa laga hadlayaa qiyamkii dowladnimada dhadhaab weligaa ma tagtay dhulka aan ka hadlayno qaxootiga maxaabiista marna ma fiirsata adeer waa jeclaan lahaa inaad gelisiin maxaabiistii ugu dambaysa hadda kuwa soo qaylaa dhanlaansaday ee rafaadsan ee waa jeclaan lahaa Som News inay geliyaan sida shacabku ay arkaan dadka la keenay fiiri ummadda la isku soo celiyo fiiri ilmada baxaysa fiiri soomaalinimada soo socota fiiri haddaan ka warrab jeebkayga aan ka fikiro adeer ma waxba ii tahay legacy anigu waxaan ahay gabyaa waxaan ahay qoraa waxaan safiirnimada maanta oo dhan ku soo celcelinaysa waxa igala muhiimsan waxa ilaahay uu siiyey waxa ilaahay uu siiyey ayaa waxa weeye igala muhiimsan ma cabsado codkayga shacabiga ugu cadgooyaay curyaamada aniga u hadla aan cudu u nooleyn carabkii masaakiintaan iyo culimmadu weyn calligan kor yaalaa sidii caalim iyo sheekh waa yeel caruur iyo haween yaan ku caawimay codkayga nugleer uga daran cadawga kooday cashar baan u dhigayaa kuwii diinta caasiyey calankaaga fooyin laga galiyo culimmadiisii ma cimriya ninkii caasiya ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye cid walba midba yeelato loo cimaamaday cadabay u kala dhuumatay cabiya dhiggooda adeer goormaan lahaa maanta fiiri somaliland gooniba isku istaagtay markaasaa waxa weeye waxay ku leedahay annaga badda soomaaliya iyo bahalkii dhexdhexaad baan ka nahay waxa weeye siyaasiyiintii waxa weeye puntland marna kama hadlayso puntland waxa weeye waa ujeeddaa kala noqonay dhaheen kalsoonida dowladda macnaheedu waa ka goonay canshuuraadkana waa wax ka qaadanaysa markii ay u timaadana waxay leedahay iyadoo dekadeedii iyo dhaqaaleheedii midna lagula xisaabtamayn markay interestigeedana wayda waxay leedahay dowladda waa ka goonay dhexe marka kalena waxay leedahay anaga waxaan rabaanaa sheerkayagii at least xataa somaliland baaba dhaamto si toos kaga go'day xaaf waa ujeeddaa maanta ito waxa weeye waa ku dhacan maanta ma la socotaa shantii maamul goboleed in looga yeeray waxa weeye Nairobi way aadeen maanta ma la socotaa adeer waxa weeye qof waxaa laga hadlayaa 11 sano ka hor 15 sano ka hor baan anigu waxa weeye aan markaa ka hadlayay oon lahaa cadow bay u kala dhuumatay cabiya dhiggood marka waxaan rabaa inaan kuu sheego waa beriyow inaan kuu sheego anigu waa ka weynahay dowladda ma aragtay
هذا نرنت مكوشة جا شان شير بعد أنا جا يقصي علسيه أنا وهذا الدولة ده هيس كي قدام بيون أطرية وحي هيد محا نفس الله يجاك علي محا نفس الله يجاك علي إن دور أنا جوا ها محا نعس الله يجاك دقي نفته إذا نكان وهري محون عبي الضيعي هيس كي قدام بيو أنا الدولة ده كارنت أنا أسمع يجاي هذا هل قارم ملي هل بستوالد مولوت هل بروتكشن ملي وحكا الله يسو قارن نبدا دفاع يا ما هنا هي قد قدين أنا قفهان دولة دولة يقدر ولا جماعة والله إن أنا أرق قرنك أيام مساس قد دفاع هبيراتي وح بروتكشن أكو ما هيستو هبيراتي سدى سوي تاي وحن كوك أنا حسن هاي سدى أي وح السودان هذا وح إيم مغدا وح إيم مغدا أنا جا أفرتن يشنت مليون أرمدا أول كودي أبي أحمد وصباحي وح هو تدبي الله تك السنة من السنة ولا شقينا يي أنا جا حدود إلى له أرمدا ما أنت تعود أقي حر على أفرك اللوس من يكو حد كودي حتى هذا سوا حبك كل من هديك أنا كله وح لي راسو مالي ما جرتو على الواقع عابد وأفك أرمدا أنا جا إسكاله أذر كوا سانو بيحر الهبان كفكرية ما هم محمد عبد الله فرماشية غيرينا ندينيو أذر روح كفكرية جلوبالايز كا تريليون أنت أسو تريليون the most richest resource ما بعد وجود وجود تاجر ترى دونك أي واحد هو يمان تطلعوا إسكوا هاي استا أو واحد هو بيش سبتمبر دعوة ده فرما إسا أو لو كلا بحياة ديسمبر تادي لا هيدمو بع واحد هو نكى الشري مرسبة دي مو يالي جارسيو وشير كا قاتا مان ترى وحرب أكيس ما يو يو بدأ دي كوي يبرو يجولة شو إنه قاتو أدر سياسي جا مان تتكاهل ليا وحيالها في النعل كاهو أدر سياسي فيش إلا ماها I am the أنا أها أنا الليدر كي تمارا أنا فيوتشر كي تمارا أنا جا أيها دي لها وضلوا إدمو هي أنت إلى مدي مليونز كمان تداونا إسا أيها وحوي ذلك حلك سعرية ما هننقد الدونا وحوي مركو تيس وايو يرى هذا الدولة كلها ليلا دولة دوا إيه درن تايلا كي ما جربت أجنهاي وحن كل جربت أجنهاي وحوي الشلي وحوي وحن دي شري دولة في عن دي ماينو دم جدي دوني ماين أنا جا قرن كايدعا ما فهمتي كارك كارك دور سنة ها أساسها دولة يهرده دولة يهرده نعم وحن وحن كسر هذا كذا سوور كذي مركب بنغلاديش إثيوبيا إيه وحوى أوغندا أو وفق رسالة دونك أي قبله دي سعود عربي أي كسر عشدين أنا وأنا درني أو محرم لا أنا ولا بالله هذا يهاي ألو سمي أو ورقله وقدري وحن كسر كذي بل الدولة إيه وحوى مركب السياحة لنا مركب السياحة يوروبيا يورينكا وحن كسر كذي ما الحين يقوه ري أو جيجات تجا مركو حس الشيخ محمود نقضي أو اللي كتب مسجى هذا أي تاي معناه هذا هل كان نقول كي سوماليات وح إسكال وح وي وح إسكال إثيوبيا إسكال أو أنا أباه كليا أفر أي كل ما تي وحوي شن أن كل دعوة عني أدر وحوي آوي مع عيسى أنا وحوي ما دوتي حق عيسى ما باهلو إن دلابان دوتي ما ولالك محمود بان دوتي حق عيسى ما دجالك سمن سمن بان دوتي أدر وحوي وحال الربا وحن كف كريا أنا واي مركا أي كان ي إثيوبيا أي كفرنا يان كانسل رو وحوي جرو iya hargeysa ma anigu na wajeer iyo gaarisa iyo marsabad iyo mooyaala ka furto dhinaca kale ne jigjiga iyo dir dhaba iyo ka furto oo marka Soomaalida wax galiyo oo axya wadaniya Soomaaliya ku soo celiyo oo sidii uga shalay aan sameyn jirnay xirsi magan iyo 7 sano ay u xirnaayeen SWH oo soo celinayay waxa weeye dhinaca keya lagu diray oo aadanka ku oo aadanka kay oo aha wasiirka gaashaan dhiga halkan ka noqday oo ku dhashay meeshii la yiraahdo ku dhashay meeshii la seelo ku dhashay wax weeye halkan ka oo ka noqday ciidanka ragga ugu waaweyn oo aha aadanka kay oo ragga war aniga adeer waxaan wataa siyaasadii hore Soomaaliyeed adeer wadanka ana iska leh maanta nin baahiyo waqtigiisa I respect him berito wax weeye waa wareegto siyaasadu waa meerto adeer marka waxaan ka hadlayaa waxa shayga faradkan ka hadlayna ma aheyn sunna adeer kuma mashquuleyna qaranimaana deeqda ayadaana waxa weeye waxa weeye qadiyaas kula kaftamo dawarsi doni mayno dalshay waxa weeye aan dad tuugsi adeer dawarsi ma rabna adeer maxamed xuseen wali waa diyan kula kaftamo baan qadmad ka haysta dawladda oo in xil ay ku magacaabo adeer waa bakuush hadda konta chairman kugu soo xulciyay waxa weeye aniga balanqaad wax weeye wax kasta oo dhacay horta yaktub cunda ilaahay xaqiisa ka xiray aniga waxa i balanqaad oo anigu rabaa waxa weeye inaan koob qaxwa iyo xabad moosa inaan inta halkaan dhigto balbalis kan fiir bal raaxadan fiir bal weedar kan ma taqaana inta lagu bixiyo hawadan gaalku marku soo aado farxad bay u dhintaan ilma ka timaada wadankan marku yibaado galabkii waa socdaa
waxa waxaan ku ordaa liido xeebtan ku ordaa markaas waxa weeye waxa ila ordaysa boqolaal cadaan ah adeer wadankayga ku raaxaysanaya soomaa wax kale ku saaray aniga insha Allah biidnillaah kariim xisbi baan furay waxaan leeyahay certificate-keeda waxaan rabaa siyaasadda inaan koofi aniga madaxayga saaran mar dambe ma rabo inaan meel kale ka raadiyo waaw I will try my luck nasiibkayga inta jaaminaya nasiibkayga xisbigana aad daafurtay wuxuu kaga duunaan karaa isleedahay xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira we will cross the bridge when we get there marka aan xisbiyada ka hadlaynaa taaska ugu sheegi doona laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa xanaaneynta shacabka waxta simu bixamillaahi jamiican walaa tufarruqu wadkuru nicmatallaahi in kuntum cadaan faalaf baynakum waxa la diidan yahay shacabkii soomaaliyeed ma jiri doonaan iyo fiiri marka annaga shidaalkayaga shirkii ka dhacay London millions and millions baana lagu siiyaa meeshii shalayna loo soo diri jiray mahiga iyo kale waad u jeedaa waxaana loo soo diraya qaramada midoobay Mareykan safiirada waxaana loo soo diraya Yamamoto kale the most waxa way experience-ka 25 sano highly dadka ugu qatarsan baana loo soo diraya why future-ka annaga is kale the future is there waa dhamaatay golfka waa dhamaatay aniga marka waxaan rabaa adeer inaan ka hadlin waxa personalkayga oo waxa weeye xilma lagu siiyay xisbigaagu muxuu yahay caash waxa ma rabo waxaan aniga inaan common interest-kayga hameenki markaan joogo ayaan waxa weeye dhulka waa ugu hiliya dhawaaq iyo dhamac rasaaseeda intaan ilka laydhiin waxaan dhigi lahaa sheegay waanada dhammaystiray hadday dhaga daloolaana dhabti waxaan ku faanaan ka tegay dhumuc loo qeyr marka ilka laydhigo miraha waxaan raadinayaa beyond my grave marka aan dhinto waxay wiilka generation ka dambe wax weeye ugu soo xasuusan lahaa marka iilka lay dhigo midaha macalin uu doorto dugsigii malcaamad lagu dhigo maada lagu qaato oy mahadin doonaan shacabigu maanta iga hooya murti dhaxalle maanta iyo bariba madasha aan siiyo waa waxaan macaash lagu helayn mawla bixiyaaya shaqsi uma madaxiya qabiil meel ku loolamaya madadaala uma aan tirshiyo maandho ii tiri markay murugta xaajada ayaan madalka sheega war waxaan u baahanahay ilmahaaga ilmahooda adeer in history laygu qaato taasna madaxweyne wuu ka weynyaa weligaa ogow madaxweynuhu wuxuu leeyahay waqti limit laakiin ninka markuu uu leeyahay wuxuu u dhashay oo wax ama buuggiisa lagu ilmeeyo ama waxa weeye qoraalkiisa ama gabaygiisa ama oraahdiisu ay tixreebto waxa weeye buugga igu dambeeya buugaagtayda lixda buugaag ee lahay taariikhda soomaaliya dhaxalka waddankee waddaniga kafarka ugu koreeya maxamed cabdilla xasan iyo aniga oo tuuto qabo calanka taagahaya iyo ilayskii shumicii rajada anoo gacanta ku haya intaasaa ku masawiran saddex qadaa nin wuxuu iigu qaaday iska daa maxamed cabdilla xasan masawirkiisa ha ku dhejin buugaaga lama gadanaye anna waxaan ku yidhi adeer inta maskaxdaydu ay ka guuxayso haddaan waaya calan layna shiratan iyo nairobi miyaan waaya nuurkii aliya nabiga jaas kaasa waxaa laga hadlayaa maanta wax macnaha ma leh laakiin berri waxaa laga hadlayaa wax globalizeka oo lagaaga sheekayn doono oo waxa weeye waa inaad saameyn leedahay iska dhimo dhigma maahane maxamed xuseen owliye waa maadsan tahay qaybihii dhexe ee barnaamijka tixraaca wararka aan isla soo gaarnay sidaan la wada socono magaalada garoowe waxaa ku soo dhamaaday shir oo madaxda dowladda soomaaliya ku maamul goboleedyada haddii aaba la socotid halkaasi ku soo gabagabowey shirkaasi wax natiijaha kama soo bixin maxaad kala socotay maxaas sharaxaad laga siin kartaa aniga waxa weeye run ahaantii waxaa dhacaya maaragtay oo marka la leeyahay madasha qaranka oo maamul goboleedada iyo dowladda lagu salaynahayo oo waxaa waxaas wax runta ka fog baan u arkaa waxaan u arkaa 4.5-kii oo loo ogolaaday waxaan u arkaa federaalisimkan oo maalin walba mid go'aya midna iska tegaayo waxaan u arkaa USC iyo SSDF iyo waxa weeye SBM oo ku wada hadlaya garoowe waxaan u arkaa waxa weeye marka aan haba yaraatee waxaas waxaan u arkaa qaybii xukun dalku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo prime minister maamul goboleedaduna waa inay barasaabyo noqdaan oo maamul goboleeda noqdaan waa inay ku awood lahaadaan waxa weeye guddoomiyaha duqa magaalada muqdisho oo kale yariis oo kale ay noqdaan waa inay noqdaan taxta amrig waxa weeye markaan saa ku leeyahay iskama kaalihiye waddamada federaalisimka ku hadlaya etoobiya waa federaalism weligaa maaragtay abi axmed oo noo imaanaya maahane nin federaalism oo noo imaanaya weligaa maaragtay kfiiri iyagoo muqdisho yimid ba aragtay markee hadda wariyaasha aqrisaba kaatoo waxaa tahay ninkii yiri oo kale waa markii ugu horreysay oo meydka cabdilaahi yuusuf gaalka ayaa la keeno ma meyd baa laba jeer soo noqdaa marka waxaan dhicinaha igala hadlin lacala fiiri lacala mabay dhicinba
من مدحوينها فدرالك أو إثيوبيا يا وفدي أو جامريو مياه موضوع شيء يمد ما واحد يمد ما ملك كونتر كونتر كوتشير هي كوا حوية جارزة أو يمد وفدرال السيستم كواساس وكلا وحافي وكلا أسوي يمد الصومالي يشير رجلي مع عبد الله فرماج مياه دركت أدر أنا وحكي على ما بعرف بعد على حلي يا مدحوك والضمداسي أبي بقى نوي ماذا هور كياتا نوي ماذا هيس أكسلنس هور كياتا نوي ماذا تكاسوا نوي ماذا كوانا هذه قالها الله يسوع واحد شرب برنامج اللي يرى كوكب سكو قد ما يزيد واحد الصومالي ده عن هالكان وسوي شيء دنا يا ور 4.5 إيو واحد ويا فدراليزم إيو واحد صورنا وواحد عرض على نقول هذا حد أدير أدير واحد ويا قف قف كبر متشرو وحوي وبغداد وينه وبتبادده إنه 4.5 بالشيء يا يلينا دولتي بالله وواحد بلده هو عم بركده لو إذا 1.5 كي بالشيء هاي يلينا تين لبيرية بعدين ويا نبرة أنا بتبكسوني بالشيء هاي يلينا بقوله وجود يدي بلعوا كسبية نن أستجوا برا بغركي ما أمينا بحر شقويس كده كدين تبرد شرباس قال نوردي بل سقاو الدين ده ما بربا مبوحان مسوى ببرم ودتك بعد الدنيا وحوي أدر أسوى الكوي بلي أحمد ناتشي باقي برفسور عبد الله كله ببربا مبوحة مسوى ببرمو دتكم بعدين أدر سقاو الدين أدقوا متقان دين سقاو الدين متقانا شيء قد ما كنا نسوي وحيلاي سان وقلي مد بهاي مد موقته مركو ولاد بمير وقرا بجر موقته مركاسان إيه مدو مركاسي والدو حاول لي لبا بوتو ساي موقته مركاسي يري هوا ده كاميرا ما كاميرا ما كاكو شيء واسكو كي تكتر والله دمله دمله واحد وقاي عدات وادين مركا ووجي بقروا يا موقته مركاسي لي والدو حاول لي وحوا وو مركز وإنا لله وإنا إليه وحى إلى إنسان وقال ما هو به ويرموكته حتى وعجرها يا نافع سقاو الدين شك سقاو الدين بالرباي ناشك ورياتاي حتى بس سقاو الدين وحى إنا شيخويس شيخويس بعدلي وحى ونأها ويل حرنت قادرية دكوس أكري وحى ونأها نكي فكر كأسوأ إلاها وحنا الوحى غرا تاريخ ذا يقلنك سوماليات بالوحى غرا وحنا نسي درا أذيق ورياء إن هذا وحوي ذا أذقرن ويدو مركا وحوي ما هي مش وحى لا يسانو قال وحوي ما تري مركا وحوي أنا وحنا كهلنا رقابة الشعب كسوماليات هاي ستة إن أي تهاي وحوي 4.5 يا فدراليزم يا مام القبلات وقت كي براك أوباما أي سبب لك أنتوا يسوي استعجوا حيري أنا وحنا تاجرين يا مام القبلات هذا لكن دولة ده ما تاجرينه هذا المرك وحوي واحد الجديد ده يعني وحوي شعب كي وح كجيران فير الشعب كي وح كجيران وحوي قف كستا وحوي وجيران سدا وحوي شال داريه دمي وح ما أنت كقدرن نبات جور كدينتيو كقدر عيد ميركو دل وح نكون نورهاي سد حد يدل عقود لقف فريد دني ما دي هدي دون ده عيب تيدس تسك قيامة دون ده بعد ويان سدا تسك دور سان أيه تسك دور تين كوا ما أنت بيش كور تاجن كوا ما أنت اللي وحوي مقالة ذن وحوي هدي دولة أي وح كرا قاد ويدا لبعتر مدحوينه ياله وروحه وحوي عد كده جاي سنة يسمله وحوي مركز أحمد مدوبة وكله أي قرانا يانك يانك دحشي وحوي وسواها كهلين وحوي الشباب كي يا إسلام وحوي مامل كي جبلان يو وحوي أي كيانك أيو إسلام وده شقينا يان ودحش هذه لجودنا يو وأنت سوتري وبدي الأسكو هستو وأولي هاي وحوي أنا وحبت ميت بان لسه قال ميت نو وقبع عيا مركز هدي الشعب كي ودكوري ما دو مركز حاف وكرال والأسكو كنتوا لي ما دا مر لي وقراب التجايا مركز أولي هاي بالك دل كوريا دنيجي الإسلام وحبوس وبرتو حضارات بولي هاي وحوي حتى وحوي ما أنتيتو لنا سجى غير كيسة غير كيسة هو حوي شهادة وحيست سنهين وأقنتوا له سنة أو سنهين وكلية محل إيسا بود جرين واي وحوي قرن وادي سوماليات وحقولي ما هي وحوي وشيم وحوي وحلا ربع شعب كنا يرادن نادر من وأنا أم هاد علينا يا ولبا برلمانك يا برلمانتيريانك بطلة وكسور تشتين وحنكرت شيءنا يا قلم دك شعب كده إنا أبريزن سميان هو حوي مامل كحد يتدبل وجوه الليلة يو شولاي أي وحوي أي قرن ماذا كل سان أحمد مدوبة أغسطس سدوا كلام مامل كجبلان وحوي أي شعب كشجع أي دستان وحنكوهم بلينا يا ولالها وحوي الدور الشذا وحوي حقه وهنكو قد تجامينا يا وحوي حدق يا رجل واي كمديين أو كمديين وزير كهراء أو باستدا أو كلا علموا كلا كمديين أو كمديين وحوي ينامد حلبان عبد الوهاب وكلا كمديين وحوي إن لا تقوى وحوي ضدك إن
وحوي سداد سنوات هي أحمد مدوبي محو سو قبطي دلك دلك كان محو قبطي وضعها سيدان فهيم محو كفاري محو لسو شرتقيا إنو بيلير حتى بيل ما هنا سب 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 كلان قبيل كسا كسي هوسي كسي إنو توحي يرا طول بلا نو ريا بلا والوطن كان وحو يا وا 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 other your time is gone you have to face the music leave us alone وحنو بحنا مرك other وحوي دلك شعبك أيا كهردة شعبك أيا الربا إنه وحوي سيدا تركشك مركي للربي أردغان إن لأفغان بيو أو قولان إيا رجيسو أي كسو الدولين أو وحوي أردغان أو إسلامك ويلكي أصو بحيا أو ليدرك أصو بحيا للربي إن وحوي لأفغان بيو أو وسترين كي عدو ويقالدو بقول السنة أيا لوقبتي تركيغا بقول كه السنة وحي كوكتاي سند كان هذا سا مركا ودافان وحوضو دن وحوي يوروب يا وحاس وكمل بنانا هيان عدي ربان بيشيسكي ربان بيسعان كران بقول سنوكو ايا للاق علي هشيسكا وحدنو لو دقي هملي مانتو اردقان لو ردي وحي ايد وحوي انا انتودا اي سنة يو كتشن شعب كيبا تانجيدو هرسي حدي شعب كيبا وحوي الهي كوبت باري شعب كصوماليات وحال ربا انا الدولة دودا دين حق لان وحوي وابل لشاقيين وابل لشاقيين وين لشاقيين دونان وانا اللو اقادي وانا اللي ولايسكو وحوي روما دي نود بيل وندي هل ما ان روما لو غمدسين وحي او باانت وان ستيب ذا تايم وحا مهمه طلبات قاديسو اناد ميشا كو هايسو بريتن ايسن وحوي اي شبهاتو دولت دولت نمدا وحا لو دولت وخي لوغا بانا وا وداي وحوي سيمبلي اني ادكايسوتو وحوي اني سنبالك ادال كو ريي حقوق محكمه كو ريي ايسن دخغلين وحو سن ديب سو علنا اي سوتو وحا لو باهان ياي ان اي بالكي مامل غوبلادد سدا اي كو وداي كو مامشو او اونر شيب كا اي لا سو نوقته ما دام دبدا لاهانشي قرانيما اي لا سو نوقدين مامل غوبلاددنا وا اني لاهانشا كلا سو نوقدان او بدا يي دغا يي يي بيسس كا اي صحيحيان وحوي اي صحيحيان وا ان اي سن صحيحين وا ان وحوي افرته اوغو واوين oo dawladdu ay leedahay sida gaashaan dhiga iyo maaliyadda iyo waxaas oo dhan waa inay dawladdu malac banaantahay ayaguna barasaabiyo noqdaan waa inay saa ku wadaan waa inay ma sha Allah tabaarakallahu sida ay ku socdaan waxa weeye ay ku wadaan adeer ma gudana qiyaaray inta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka tixraaca wararka barnaamijka waxa idin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bir waxa marti uu ahaa Maxamed Xuseen Ooliyo oo mar safiir soo noqday adanka kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan sida iyo nabad galiyo I'm sorry.